Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallallahu aleyhi ve sellem ve barak ala Resulillah ve ala aleyhi ve sahibi. Tamam vazifada iyo mesuliyete kale iyo bahda vatbahinte manta o bishu ay afarahid ve halkan kadayin şirki sosu alayhid kamidah sal uqtigii wuxuu soo bilaabay 22-kii bisha hore kadibna waxa ay ku wadisay bishan maarso ayaa lagu leeyahay kii saddexaadna wuxuu ahaa kii maanta dhacay oo bisha afar ahayd shirarkaas waxay ka dambeeyeen baaqi prime ministerku uu soo saaray nabadeed ee uu soo saaray ee ku saabsanaa in wadahadal la galo guulo waaweyn ayaa laga soo gooyay wadahadaladaas labadii wareegoo hore waxyaabaha laga soo hoyay waxaa ka mid ahaa in dhacday 19-kii February laga heshiiyey guddi loo saaray mudaaharaadkii iyo arrimihiisa laga wada hadlay sidaad ogtihiin dowladdu waxay baqtay in mudaaharaad xilligan uusan ku habboonayn arrimaha la xidhiidha caafimaadka iyo amniga awgeed ha yeeshee murashaxiintu waxay ku adkaysteen in la qabto mudaaharaad dowladda iyadoo tixgelinaysa wadahadallada iyo isfahamka siyaasadda kana soo horjeeda wax kasta oo colaad iyo tension abuuray waxay ogolaatay in mudaaharaadkii la qabto kadibna waxaa loo gudbay xaggee lagu qabanayo qaabkee wadahadal la galay haddana mudaaharaadku waxa ay dhaheen waxaan annagu dowladda waxay soo jeedisa goobo fara badan oo amnigay lasuuri karo oo caafimaad ahaan la ilaalin karo laakiin waxay ku adkaysteen in aysan diyaar ahayn inay ku qabtaan mudaaharaad meel aan ahayn meesha la yidhaahdo badjirka haddana mar kale dowladdu arrinkaas way fulisay waxaa lagu raacay badjirka inuu qabto waxaa loo saaray guddi farsamo oo ka shaqeeya arrimahaas oo maantana fadhi yeeshay laakiin farsamadeedi arrimaheedi waa lagu jiraa weli lama soo dhammaystirin qaabka ay ku dhici doontana waa wax farsamo ku jira taas amniga sida loo sugayo caafimaad ahaan qaabkaas waxyaabaha marka laga soo gudbo caawa shirka loo fadhiyo waxa uu ku saabsanaa codsi ay soo gudbiyeen murashaxiintu waa ku saabsan in lagu daro madasha dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe ka dhexaysa inay fadhigaas ka qayb galaan oo waxyaabihii lagu heshiiyey 17-kii December iyo 16-kii haddeer maydhabo in ay rabaan fadhiyadaas inay ka qayb galaan oo madasha lagu geeliyo arrinkaasi sida aad ogtihiin saacada dheer ayuu qaatay arrin ay dowladdu ama xukuumaddu mas-uul ka tahayna ma aha waa arrin u yaala maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo haddii la furayo iyo haddii aan la furayn iyo haddii dad lagu beeranayo haddii kale go-aankeeda aysan dowladdu aysan xukuumaddu iska lahayn marka arrintaasi ayada ayaa waqtidaa ku jirqaadatay ayaguna ku adkaysteen ilaa in la furo xukuumaddana iyo prime ministerku hogaaminayna ay sheegeen inaysan hawshaasi hawl u taala xukuumadda aysan ahayn taladeeduna aysan ka goyin horena aysan u dhicin in la furo madaalihii ka horreeyey tanuna furitaankeedu aysan xukuumaddu shaqo ku lahayn arrinkaas ayaa runtii daaha faraha badan keenay si kasta waxaa la isugu dayay oo prime ministerku dulqaad xoog oo muujiyey waa dareemi kartaan caawa 8 dibaahna fadhiisana ama 2 saac sida loo yaqaan haddana waxay maraysaa saacad adugu 3 habeennimo ama 9 saac habeennimo waa saacado dheer oo ilaa 7 saacadood ah intaasina waxaa la isu dayay in laga qanciyo in madashaas furitaankeedu uusan hawl xukuumaddu leedahay uusan ahayn laakiin xukuumaddu ay diyaar u tahay wixii ku saabsan amniga doorashooyinka in la qabto waxyaabaha uga aadan ee xukuumadda waajibaadkeeda ah inay diyaar u tahay sidaad ogtihiin doorashada qabashadeeda xukuumaddu waxa waaye waxyaabaha ay ka dhigayso hortiminta ay siinayso hadda kor waa la socdaan prime ministerku inuu yiri asagoo la taagan madaxweynaha dowladda qaarkood inuu yiri inay bilaabato inuu jeclaa inuu safaro u galo ha yeeshee bilaabashada doorashada iyo wax ka qabadkeedu waa hawl aan xukuumaddu runtii aysan caqab ku ahayn oo meel kale laga carqaladeynayo taasna waxaan filayaa dadka soomaaliyeed guud ahaan aad iyo aad ayay ogyihiin intaa waxaa dheer
baadii bareen ministerku jeediyey ee wadahadalaan ku furmeen weli waa sidiisi gogosha waa fidsan tahay wadahadal siyaasadeedna sidiisa hal maalin uma goyn karo wareegyo badan uu leeyahay dulqaad iyo sal adeeg fara badan buu u baahan yahay xukuumaddu waxay diyaar u tahay in ay u dulqaadato loo sal adeego waqti la siiyo wixii wareeg lagu xalli waayo wareegyo kale loo gudbo ayay diyaar u tahay ma aaminsana annagu in wadahadalku sidaa ku xirmay waxaan aaminsannahay in fursada weli jiraan lana sii wadi karo ayna tahay sida siyaasaddu wax u baahan sabar iyo dulqaad iyo sal adeeg dheer oo aysan ahayn wax habeen hal habeenka laysu yimaado isla habeenka la go-aamin karo mar kale waxaan ku baaqaynaa murashaxiinta iyo inta kale oo siyaasadda danaynaysa in xukuumadda albaabeeda furan yihiin wadahadalkii halkiisa laga ambaqaadi karo waxyaabihii laysku gefe la sii wadi karo waxyaabihii bislayn u baahan ee oo weli aan la bislayn la bislayn karo ayaan ku baaqaynaa bulshada soomaaliyeed oo runtii ku diirsatay wadahadalka iyo baaqa bareen ministerka iyo dowladda guud ahaan iyo wadahadal ku diirsatayna waxaan mar kale ugu baaqaynaa in ay cid alla ciddii wadahadalka ka muujisa carajiid inay culay soo saaraan lagu soo dhiirigeliyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaawaaye waxaan ku soo celinaynaa wadahadalka iyo baaqa nabadda ee bareen ministerka hogaaminayo inuu sidiisi yahay habeen iyo maalin aanu dhafrayno gacmaheenu furan yihiin wax kasta oo danta soomaaliyeed ku jirtana si wadahadal ah si degan ismaqal laab furan iyo qalbi furan iyo maskax furan inaan ku soo dhaweynayno aad iyo aad ad mahadsantihiin Gracias.